kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Hooga Tuska. Todobaadkan waxaynu ku falanqaynaynaa dadaalada siyaasadeed gaar ahaan kuwa ku wajahan arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliland ay qaadaysay ilaa intii uu socday dagaalka lascaanood. Waxay igu weheliyay barnaamijka oo igala qaybgalaya Dr. Maxamed Guudle oo ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadda Soomaaliland, sidoo kalena ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Dr. Guudle, adigu ku soo dhawaanaya barnaamijka, aan su'aasha koobaad ku weydiiyo. Intii ay socotay colaadda lascaanood, dhacdooyinku way soo tarayeen, waxaana ugu dambeysay bayaankii uu soo saaray golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha lagu sheegay bayaankaas in Soomaaliland ay la baxdo ciidankeeda. Muxuu bayaankaas uga dhigayay Soomaaliland? aad iyo aad umahadsan tahay Cabdilaahi, waan ku mahadnaqay marka hore barnaamijkan inadigu marti qaado. In yaro afeefan ka wareysin lahaa haddii ay suuragal tahay. Anigu kuma hadlayo afkii dowladda Soomaaliland, laakiinse waxaan ku hadlayaa afkayga iyo aqoonta gaarkeen u leeyahay siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliland. Marka arrimihii warqadii ugu dambeysay ama war saxaafadeedkii ugu dambeeyey golaha ammaanku ka soo saaray arrinta Soomaaliya oo dhan bay ka hadlayeen. Haddaad eegto, dabeetana waxaa qeyb ka mida ku jirtay arrinta muxuu ahaa lascaanood iyo dowladda Soomaaliland waxyaaba khuseeyey baa ku jiray. Marka runtii markaad eegto arrintaas, waxaan u arkayaa shaqsiyan, markaan warqadan arkayaa ama aan akhriyay, inay heleen warbixin aan dhammaystirnayn oo dhinac keliya ka socotay, oo laga yaabay inay malaadi xafiisyada ay ku leeyihiin Soomaaliya ay u gudbiyeen. Waayo Soomaaliland meelo ay lasoo xidhiireen aan ogahay dowladda Soomaaliland ama hay-adaha dowladda Soomaaliland u qaabilsan arrimahan ay lasoo xidhiireen inaanu weli kama warhayo. Marka jawaabta runtii dabcan dowladdu ka bixisayna kale waan la soconay. Marka waxay u ekeydeen arrin iska aad u siyaasadeysan oo ay iyagu maadaama ay shanta wadaneed ee maanta dunida aaminsan in iyagu siyaasad ahaan ay ka taliyaan ay yihiin inay ku degdegeen oo aanay warbixin rasmiya runtii oo arrinta waaqiciga ee xataa lascaanood ka jirtay aanay ahayn. Markaad eegto inay tilmaameen in ciidanka Soomaaliland ay ka baxaan oo kale, iyo iyada laftigeedu ay dowladda Soomaaliland ay ku dooday in ciidanka Soomaaliland ka baxeenba magaalada lascaanood 26-kii February oo imika ilaa imika aanay ku jirin magaalada gudaheeda ay banaankeeda joogaan oo meelo gaaro markay u cayiman ay joogaan. Marka aan waxaan aaminsanayn ahayd arrin siyaasadeed oo runtii dano siyaasadeed ay ka lahaayeen dowladahaas ku midoobay UN Security Council-ka. Bayaanka waxaa sidiisaba ka maqan oo aan lagu soo qaadin arrimaha Soomaaliland ka warbixinaysay dagaalkan lascaanood iyo fariimaha ka diraysay guud ahaan ay ugu muhiimsan tahay inay la dagaalamiso argixiso ay gobolka joogto, doorka Puntland ee colaadan, iyo dadaaladay ku bixisay nabadaynta. Taas ma waxay ka dhigantay Soomaaliland inay ku guuldareysatay inay fariinteedii caalamka gaarsiiso? Horta waxaa jira warbixino fara badan oo dowladda Soomaaliland ay la wadaagtay, intaan ka warqabo ay la wadaageen hay-adaha UN-ka gaar ahaan u qaabilsan imika arrintan, sida qolo la yidhaahdo UN Panel of Experts. Warbixino rasmiya oo dowladda Soomaaliland ay la wadaagtay baa jira oo xaqaaiqa oo ka tarjumayay arrimaha ka dhacay lascaanood iyo darafka Soomaaliland, dowladda Soomaaliland halka ay ka taagan tahay. Warbixinahaas iyagu ay ka codsadeen dhowr jeer, dabeetana warbixin loo gudbiyay loo diray, marna kamay jawaabin. Waanay caddahay kolley runtii in ay arrintaasi ahayd arrin UN Security Council-ka kuwa la yidhahdo ama golaha ammaanka qaramada midoobay dowladaha ku jira umay dhammaystirnayn, laakiinse qaar ka mid a unbaa arrinta dabada ka riixaya anigu saan ogahay informationkan hayo. Marka way wax dhinac Soomaaliland khuseeya kamabay hadalba. Soomaaliland waxay geliyeenba muxuu ahaa inverted commas waxa la yidhahdo, oo macnaheedu tahay marka shay haddii inverted commas la geliyay macnaheedu waxa weeyaan waa loo yaqaano, yacni kii rasmiga ahaa maaha. Marka Soomaaliland laftigeeda waxay ka cadeed inaanay aqoonsanayn ba, dabcan wayn ognahay inaanay UN Security Council-ka aanay aqoonsanayn. Haddana dadaalada socda ee nabadeed iyo waaqiciga rasmiga ee Soomaaliland ka jiray 2-3 sannadood inay iska indhatiraan, aniga waxay la egtahay inay arrintaasi dee aniga laftigooga
ay hadduto leel wax la isweydiin karo ay noqon karto aan arinta hadan dul seego bayaanka waxa sidoo kale ku jira in oo lagu bilaabay runtii aadna lagu nuxnuxsaday in xubnaha golaha maanku ay taageersan yihiin midnimada dowlad iyo maxay ahayd madax bannaanida Soomaaliya iyadoo haddana Soomaaliland la hadlayo arintaas oo dad badan u arkayeen tiiq tiiq siiyo maxay ahayd in sanka Soomaaliland laga marmarinayo aqoonsi la'aanta taas adiga sidee kuula muuqataa horta hadii aad eegto in UN Security Council ka waxa la yiraahdo reportida ay sameeyaan pitch batchray leeyihiin UN Security Council UN Security Council report.org leeyda hadda aragto warbixinaha ama war saxaafadeedida ama waxaan resolution ka leeyahdo ama go'aanada ay soo saaraan badanka waxay u badan yihiin qaar ah qaab u qoran maaratay standard ah haddii aad eegto warbixinaha ama war saxaafadeed ay ka soo saareen wadamada Afrika badankooda sentence-ka ugu horeeyay ama inta ugu horeysay ka hadlaysay midnimada iyo madax banaanida iyo midnimada siyaasadeed ee wadamada ay waa arin standard ah mid laga soo saaray Ethiopia ayaan eegay mar walba soo qaran hadii ay mid wadan kale oo Afrika ku yaala Madrid ku yaalana ay ka hadlayaan mar walba waa wax weyn waa arin standard ah oo ayuu guys kale yihiin aan mana aha wax Soomaaliland oo kaliya ku cusub ama Soomaaliland iyo Soomaaliya ku cusub dadsiin ognahayna waxyaabaha xaqiiqda jira waxa weeyaan dawladda dhexe ee Soomaaliya waxay barbartay koob iskaashankii Soomaaliland taasun bay ka dhalatay oo ay madax banaani dib loo soo noqotay oo dawladnimo la dhisay oo sodonka sano ama 32 sano lagu dooday inay Soomaaliland wadan gaar tahay iyadoo kaliya ma hadee imka wax jira intaas oo wadan oo dunida ku nool oo iyagu aaminsan inay wadamadii ay markii hore la midaysanayeen ay ka noqdeen oo imika wadan far badan deemka aanan ka gayoon karin ba kamida marka anigu shakhsiyan ma arko inay wax macna ka duwan oo dhadhan kale la sameeyay inay tahay laakiin dadka aan siyaasadda guud sida wax socdaan aan fahansaneen ama aan aqoon badan ba u lahayn ama siyaasadaha qaranimadooda iyo golaha qaranimada golaha amniga qaranimadooda iyo qoraaladooda iyo waxaas aan aad u kuur gelin waxa laga yaabaa inay dhaadaan maxaa aha Soomaaliland baa looga dan lahaa ma Soomaaliland kaliya maaha Ethiopia laga qoray baad arki kartaa bariga dhowe dagaalku Tigray ka socday mar walba waxay xaqoosa gelinayaan ama xagga sare badanka ku qoraan in madax banaanida iyo waxa ay sovereignty yidhaahdaan iyo waxaasi ay yihiin waxyaabo kan muqaddas oo kala ahoo xaggooda aad mudaynay laakiin sadee Soomaaliland xaggeeda muqaddas kama aha Soomaaliland waxay ku doodaysaa inay dowlad gaar ah tahay طبعا شقينسي لو بوغي انت سنه شقينسي يمكن في غرمو لفتيدو ميلا بدن اي كو امانين باجره يد هيده يو مها ودمدن كلي سومالن لا شقيه marka arintan naas arudna waxba kama bedelto antoani sana misnaa arinkan good sumalan inay wali doonayso inay raasho inay kama noqoto wadamada adduunka aynu dib u yar noqono ila bilowgi colaadan wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo ka wakiilaa xukuumadda Soomaaliland dadaal badan waxay gelisay inay caalamka u sharaxdo mowqifka Soomaaliland ee ku aadan colaadan adigu intii aad kala socotay maxaad noo sheegi kartaa dadaaladaas iyo qaababkii ay lahaayeen waxaan su'aashan tan ka jawaabin aan ka yar horeysin lahaa waxaan runtii horta aan wax aad looga xumaadaa nasiib darro weyn ah maanta in arin qalalaasa siyaasadeed culaado inay ka bilaabmaan gobolka Soomaaliya magaalada Lascaanood in dad fara badan oo dhalinyarteenii ah oo dhinac walba leh ay ku dhinteen waa runtii waxaan u shakhsiyanan aad ugu xumahay anigu waa aragnimadaydii hore aan ku koray iyadoo aan madax la kacay iyadoo dagaalo sokeeyay dagaalo culaadeed ay ka jiraan xilligii dawladda siyaasadda ay burburisay intii noloshiisa ugu badneyn ku noolaa xirqo xunti waan dareemi karaa runtii arintaasi dhibta ay leedahay haddana dowladda Soomaaliland marka la eego runtii dadaal fara badan bay ku bixisay in arintaas Lascaanood xal laga gaaro waan ognahay in si istaba jooga dhowr jeer ay dowladda Soomaaliland u soo saartay muxuu ahaa xabad joojin waliba dhinaca kaliya ah
تاسو گودهان دیده اهل کی سیاست داد حکومت کبی حینی سیفر دامین تعلادن بلسه هتنو نماد نو حیاتی وسارت در ریمه دیده دیو دیده اهل که رگار که کودن شرحید موقف کسوم معلن محاها این فریمه او مهم سن اسوم معلن ربطی این عالم که گارسیسو کساب سن علادن لسانو لگا سو بلاو دسامبر دمت که ای وسارت در ریمه دیبد و حساس ارتی بیان نبودن فنگریس کوکرنا و عدید این لوگت چه ای این کس عدن بهش عالم که کوسو شرحی موقف کسوم معلن یا سید وارک تو علادن داد که ارنتان لص عده حیه دی بیان نداس یا کل دادال کس وحی وحوم مقدی اسبدلات دوره این کیو مادن فریمه هاس ای وسارت دریسی تو سال هان صدح دی بیان وجوه ری وح آد یا ادلوش یعنی لغز علیه این سومال نیل دگال مسیری که عیسی عالمیه قبل کشورته حتی نور کی بیان کوچیه لاشن تی بیان کوچیه آرین تاس وحیس که بدلی دوتلم با اودلا صاره یوم حیره عید ما کترسن سومالیا حتی مردم به مارش کوبیستن که دی ولی بدی بیان اودن بیه یا کن لغزشو بیه گله همه که قرمه دم دو بی ارگه حسدي ايا مرلا بعد فرينتن كساد نقطي فرينت وسارة داريمها دبدة محلو فسيري كرا دكتور جود لو فريمها كلا قدسن وسارة داريمها جود دبدة ويدرس وقتية دكلا دوان
ما لوران كرا فرصت أيها بوجشرت سومالان أي كهلي كرتو freedom of action حرية تصرف أو أي مح هذي دني هذا كسوي كرتو أن أرنت لاس عنودنا أي سيدة عشا هاي أي كسو أفشار كرتو بعد گفت که قانون سگلف ترکیسو مدت ور بکویه حکومت دایی سومالان یا آرینتان سیدایی افردامی نیسو. مدعي كرتا إن سومالان يدعو كبقيسا إن داوع كيما دو لدالة دا أقون سرازيس كيو إن بلشد عالم كوا يقبشو إن أي تهاي دولة مدح بنان وشرتا إن أي كباق ستو تلابوين أي قادي كري لهايد سي أي علادن لاس عانود يو دولان كان لغو سوق قادي أي وشبين لهايد
دكتور محمد قودلة أيادو ماسنتي كقبل كهذا برنامج كان داود يالين تاسنا وحكوا هذا برنامج كان هو جتوس كه تدوبات كان إنتينو برنامج كلا كوكول ما إنه وحنيدي كه تجيا أمان عليه.